badanaan dhibaatada wax xoojiya waxaa ka mid ah qofkii in dhibkii loo geystay uu qarsado oo kadib maskaxdiisii dhibkaas ay ku ballaarato oo yacni maskaxdii dhibaatooyin xoog badan istaragjarkeedii iyo yacni dheecaamada maskaxda hoosha ka wado ay dhibaataysmaan oo saas qofkii suicide uu isku sameeyo. Waxa uu qayb ka ahaa mashruuc lagu abuurayay isbitaal cusub oo lagu daaweeyo xanuunada dhimirka iyo neerfaha. Muddo 6 bilood ah ayuu ku jiray mashruucan isaga oo geliyay maskax, waqti iyo fikir, waxaana uu iska diiday inuu ka faa'iidaysto fursado kale oo kaga imaanayay meelo kale intii uu hawshan ku jiray. Muddo 2 isbuuc ah oo isbitaalku shaqaynayay kadib, waxaa loo sheegay inuu fasax ka yahay shaqada islamarkaana ay jiraan dhallinyaro kale oo booskiisa buuxinaysa islamarkaana uusan qayb ka ahayn xafladda daahfurka isbitaalkan. Waxaa gaarnay markii heshiis, wuxuu dhahay maanta ii imo, yacni waa heshiinaynaa. Waa soo baxay, waa u imaaday hoteelaa isla tagnay. Alxamdulilah, adi wuxuu dhahay niyow meesha horta ku waxaa ku leenahay 3 qof, aniga, dhakhtarkaas iyo dhakhtarkaas kale, 3 deena marka magacaaga iyo feelkaaga iyo adiga waxaa tahoo dhan anaa dadkaasita ka warbixiyo. Waxaa dhahay ninkaaniita maskax fiicanna waa leeyahay, howl badanna meeshaan wuu ka qaban karaa, recommendation fiicana kaa bixiyay. Way ku ogolaadeen. Waxay dhaheen ninkaasita meesha ha ka shaqeeyo, waxaa tahay qofka keliya oo shaqaala oo isbitaalkoo la sameynin la ogolaaday. Ruuxa aan ka hadlayo waa Cabdinaasir Shida Cali, oo saacadihii lasoo dhaafay barta Facebook-ga uu ku leeyahay bulshada kula wadaagay arrin xanuun badan oo la xiriirta in qabiil dartiis looga doorbiday in looga maarmay shaqadii uu doorka weyn ku lahaa ee aasaasida isbitaalkan cusub. Tan filawaaga ku noqotay ayaa ah heshiis dhinaca afka ah oo uu la galay dhakhtarka uu hawshan la waday, taasi oo uu ku rajo qabay in uu noqon doono qof ka sii shaqeeya isbitaalka marka uu soo dhammaado mashruucan dhismaha xarunta. Qofka keliya hadaladiis xitaa xog qofka keliya oo shaqaale ahaan loo qaatay iyadoo isbitaalka aan la furin adi waay. Hadda wuxuu ileeyahay isla nimankii uu dhahay shalay iyagaa ma arkino ku ogolaadeen, oo waxaa tahay qofka keliya oo 3 deena isku raacnay in shaqaale ahaan loo qaato. Wuxuu leeyahay isla nimankii haddana waxay leeyihiin adiga maxaa la dhahayey ma lagu qaadan karo, because dhallinyaradeenniya shaqo la'aan ay haysa oo isbitaalada volunteer ay ku joogtaa. Naasir Shide oo leh khibrad shaqo oo 3 sano ah ayaa noqday mid looga faa'iidaystay aqoontiisa iyo khibraddiisa, balse aan looga faa'iideynin wixii uu ku taamayay oo ah in hawshiisa shaqo uu ka sii wadan doono isbitaalka maadaama horey lagula galay heshiis dhinaca afka. Si kasta oo aad u haysato malaayiin doolar, wax micno ah kuma fadhido haddii aadan haysanin fikir aad ku maarayso ama aad maalgelin ugu samayso, balse hal fikir oo aad la timaadaa ayaa kuu horseedi kara in aad wax badan ay kuu hirgalaan, sida inaad hesho lacag iyo inaad horumar ka gaarto nolosha. Cabdinaasir Shide mar aan wax ka weydiinay qorshihiisa ayaa inoo sheegay in qorshayaashiisii 1, 2, 3 ay ahaayeen mashruuca lagu hirgeliyey isbitaalkan cusub, haatanna uusan gacanta ku haynin qorshe kale maadaama uu lumiyey fursado badan muddadii uu ku jiray hawshan. Hadda ma jiro specific plan B, ma jiro maho qofki plan A, plan B, plan C, plan D, kulli waxa ay ahay hospitalkaas oo aan juhdiga aan geliyo, yani inaa isbitaal iyo meel aasaas meeso saq dhexe ee usoo kacdid maskaxdaadu fresh ah wixii la sameynayo u qorqortid, yani waa suureysan kartaa xajmiga juhdiga aan gelinoosid, xajmiga hammiga aa ku xiroosid meeshaas. Meeshii hadda make sense nima iyo macquulnimo ma aha, iska bax, dad naga shaqo la'aanaa jirto ee la soo gelinaa, yacni ma ogi. Marka hadda alxamdulilah, adii qorshe waa arkaa hadda kadib wixii oo ma arkino aan samayn karo insha allah. In la isku takooro hab qabiil marka loo eego dhinaca shaqooyinka, waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudboon dhalinta Soomaaliyeed ee waxbaratay, kuwaasi oo xilliyada qaar ay dhacdo in boosaskooda shaqo la keeno dhallinyaro kale iyaga oo loo eegayo hab qabiil. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka
قوابت آد وحكي إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو next كدمنا confirm اوغو دنبينتين قلي امبين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا Premier Wallet وحبكا اوغو عسريسان اي آدكو أديغان كرتو مالين كستا